كسو دوو شبكة سيرتا ميديا هدي اي تامركا كوغو هوريسي سبسكرايب سار قنبلال كانفرو مهات سنة عيدا مكا ترسان كوبا دولادا فدرالكا اي كسوغا مغالادا دو سماري ايا غور لو رساسي مدحا حكومة دا قلمدو شيخ محمد شاكر علي شيخ شاكر ايا حيليغا لرساسي كسوغنا افاف كوهر اي مدحتوي دا قلمدوك اي انجي او او هاتن كشاقيو حارونتا انجي ايا واحد ديگن هوغانك سري اهل السنة والجماعة غار كمي داس راكيشي اهل السنة guddigii doorashada ee galmudug ee uu magacaabay Sheikh Shaakir iyo xubno kale oo siyaasad ahaan taabacsan Ahlus Sunnah Shaakir ayaa xiliga la rasaasiinay waxa uu taagnaa goob banaanka ka ah xarunta uu ku shaqeeyay ee Inji halkaas uu ka socday dhismaha difaaca ee galaan ciidamada ilaalinaya xarunta uu degan yahay ee Inji ilaa ay hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaasta ee caawi ciidamada dawladda ku fureen madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir wadina ma jirta labada dhinac ee ka hadasha arintaasi waxaana heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada ka amar qaata hoggaanka sare ee Ahlus Sunnah kuwaas oo ku kala sugan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana caawa aad u kacsan xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyadoo Ahlus Sunnah ciidamo aad u xoogan ku daabuleyso xarunta Inji iyo dawladda hoose ee magaalada xaalad kacsanana ayaa waxaa caawa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug wixii ka dambeeyay markii rasaasta lagu furay xiri Inji oo ka mid ah meelaha uu magaalada ka degan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali ciidamada dawladda ayaa la sheegay in ay weerarka geysteen xilli uu halkaas ku sugnaa Sheikh Maxamed Shaakir isla markaana uu ka badbaaday madaxda Ahlus Sunnah iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa aad ugu carooday talaabada lagu rasaasiyay xiri Inji xoogaga Ahlus Sunnah ayaa waxaa caawa si weyn loogu arkayaa wadooyinka magaalada Dhuusamareeb iyagoona u diyaarsan in ay ka hortagaan weerar kale oo lagu soo qaaday xirada Inji goor sii horeysa xoogaga Ahlus Sunnah ayaa si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta xarunta degmada Dhuusamareeb xilli lagu waday in ciidamada dawladda ay si rasmi ah ula wareegaan amniga xarunta degmada ciidamada Ahlus Sunnah oo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa gudaha iyo dibadda ee xarunta degmada Dhuusamareeb waxayna kaga hormareen ciidamada dawladda ee ku sugnaa magaalada wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ahlus Sunnah ay ku amreen inay isaga baxaan ciidan yar oo ka tirsan kuwa Galmudug oo hore u qaabilsanaa ilaalinta amniga ee xarunta degmada Dhuusamareeb sidoo kale ciidamada dawladda Soomaaliya oo ku sugan xarunta Shiirkole ayaa waxaa laga dheehan karaa in ay feejignaan badan muujinayaan waxayna xirteen wadooyinka soo gala xaruntaasi ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa wadooyinka ku gadaaman xarunta maxamed xaashi jimcaale oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa yiri xaaladda magaalada Dhuusamareeb caawa aad ayay u kacsan tahay goobaha ganacsiga waa la xiray meelihii ay dadka isugu imaan jireen iyana way habanayaan runtii markaan kuu sheego magaalada waxaa laga dareemayaa saasaan colaadeed maxamed xaashi ayaa yiri ciidamada Ahlus Sunnah ayaa aad loogu arkayaa magaalada xerada Inji ayaa waxaa goor u soo gaaray ciidan fara badan oo ka tirsan ciidamada jugta culus loo yaqaano waa ciidamadii la dagaalamay ururka Al-Shabaab kana xoriyay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud waxa uu intaa ku daray waxaan maqalnay in gurmad culus uu Ahlus Sunnah ugu soo socdo magaalada Guriceel saacadaha soo socda ayaana la filayaa in ay soo gaaraan magaalada xaaladda Dhuusamareeb waa sidaasi caawa nabadoon cabdi guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ayaa sheegay in caawa la argagax geliyay dadweynaha ku nool magaalada Dhuusamareeb isla markaana ay ka xun yihiin in qalqal la geliyay amnigii magaalada shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo waxgaradka aad bay ugu xun yihiin falkan ay ku kaceen ciidamada dawladda haddana meesha kama marna doorkii dhaqanka waxaana socdo waanwaan lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo odayaasha dhaqanka way la xiriireen labada dhinacba amniga in la wada ilaaliyo ayaana muhiim ah ayuu yiri nabadoon cabdi guure nabadoon guure ayaa yiri shacabka Dhuusamareeb oo amni u bartay ayaa caawa wajahaya xaalad cabsi ah hal qof oo shacab ah kuma arkaysid wadooyinka dadka guryaha ayay ku wada xaroodeen wararka ayaa sheegaya in madaxda Ahlus Sunnah ay dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey rasaasta lagu weeraray xiri Inji oo ah midda ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada Ahlus Sunnah mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya iyo madaxda Ahlus Sunnah ayaan si rasmi ah ugu hadlin xaaladda cakiran ee caawa ku soo korortay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud halka aad nagala socotaan waa shabakadda Sirta Media iyadoo weli dawladaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso xurguf siyaasadeed oo aad u xoogan ayaa waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iska xaadirin doona bisha December ee sanadkan 2019 xubno badan oo ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta inta badan ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya habeeneyda lagu magacaabo Monica Juma ayaa martiqaadkan fidisay oo casuumaad u dirtay xoogaga mucaaradka waxaana ay ku sheegtay sababta in aayaha dalka Soomaaliya ay kala tashanayaan mucaaradka iyo xubnaha ka soo horjeeda dowladda isla December labadeeda waxaa magaalada Nairobi ka dhici doonta xaflad aad u ballaaran oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu dabaaldegi doonto markii xornimada qaadatay taasoo ay ka soo qaybgali doonaan siyaasiyiin badan iyo xubno kala duwan waxaana la filayaa in siyaasiyiin badan oo taabacsan Imaaraadka ay u jihaysan doonaan dhankaas iyo magaalada Nairobi si ay u sii xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadkan ayaa Kenya ku sifaysay
in mucaaradka ay yihiin kuwa keliya ee taageera doorashadii ka dhacday Jubbaland, sidaasna ay iyaga saaxiibo kale kula noqdeen halka Nairobi laga soo abaabuli doono qorshayaal lagu wiiqi doono xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo in madaxweyne Farmaajo lagaga roonaado doorashada dambe ee dalka ka dhici doonta oo ay haatan u tafaxeyteen dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasoo kaalin mug leh siin doona mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya si ay u wiiqaan guulaha uu rajaynayo madaxweyne Farmaajo. Marka la eega dhinacyo kala duwan iyo daneynta Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta iyo Kenya, waxaa si mutaxan u muuqata siyaasadda ku salaysan boobista kheyraadka dalka Soomaaliya dhex ceegaaga, taasi oo ka dhigan in Kenya ay xilligan xoogga saarayso sidii ay dalkeeda ugu dari lahayd badda murunka badan dhalisay oo ay Soomaaliya ka qaadatay. Dhanka kale, dibadbaxyaal isu soo bax ka dhigaya bariga dalka Itoobiya ayaa waxay gubeen buug cusub oo uu dhawaan qoray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ay taageero ugu muujinayaan Jabaar Maxamed. Jabaar Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay ka ceshatay ciidamadii ilaalinaya gurigiisa oo ku yaala caasimadda, balse waxaa arrintaasi beeniyay saraakiisha dalkaasi. Arrintani ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ka dhacay afaafka hore ee guriga uu ka degan yahay iyo qaybo kale oo dalka Itoobiya ka tirsan. Inkastoo ra'iisul wasaare Abiy lagu ammaanay isbedelada uu dalkaasi ka hirgeliyay, ayaa haddana waxa uu la daalaa dhacaya xal u helidda isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi. Booliiska Itoobiya ayaa waxa ay beeniyeen in Jawaar lagala noqday ciidamadii ilaalinaya, balse hadalka ka soo yeeri Master Jawaar ayaa waxa uu jahwareer ku abuuray dowladda Itoobiya. Caasimada Addis Ababa ayaa taageerayaashiis waxa ay ballan qaadeen in iyaga ay ammaankiisa sugayaan, waxaana la maqlayay dibadbaxyaasha oo ku dhawaaqaya Abiy ha dhaco. Gubida buugga ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhacday magaalada Dadaar. Nuqullada buugga Master Abiy ee lagu magacaabo Medemer oo la daawacay sabtidii ayaa laga qaybiyey dalkaasi. Buugga ayaa waxaa qoraaladiisa diiradda lagu saaray fikradda siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale halka uu higsanayay inuu Itoobiya gaarsiiyo. Master Jawaar ayaa warbaahintiisa Oromo Media Network uu isticmaalay dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday sanadihii 2016 ilaa 2018, xilligaasi oo uu dalka ra'iisul wasaare ka ahaa Xayle Mariam Desalegn. Waqtigaas ayaa warbaahinta OMN waxay heshay taageerayaal badan oo ay ka mid ahaayeen qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya, kuwaasoo dareemay in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan laga gacan bidixeeyey. Xilligaasi ayaa saxafigani reer Itoobiya wuxuu ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu dhalashada ka haysto, balse Itoobiya ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii Abiy Axmed uu awoodda la wareegay bishii Abriil ee sanadkii aanu soo dhaafnay, halkaasoo uu isbedelo ka bilaabay taasoona u suurtagelisay Abiy in uu ku guuleysto bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.